هذا خواريشت على الشعب هذي ليه جيران جنة الرادين هنا هذا وحي مدي حل بانو جنة دي حاجة كرادين هاي يو صومالي دي مركة إن أرت الشباب بين عليان إن يين واحد دليل كوجوا إن مت كوداها ما رح فرنت إنتوي ما رح بات ما رح أقوى ما دعوت جهات كبين واي مركة إن أرمه أسكتشو تجن لنا عا يور إس يطولين بدن هوسي ما دو خواريشت ولا كعن مرش dadka deegaankii dawladdiya joogo dadkii dhulka lahaa ee joogo Soomaalidii deegaanka dadkii wuxuu dukin ka maqnaayna joogo dhinaca ay hiiraan joogo aska nabad wax daran ma jirto frontada waa iska badan tahay qawaarijta la raadinayo wixii lacag iska noqdeen een qof walba wuxuu ku weydiin hadda waxa ugu muhiimsan waa inta ama shabaab wal maqash ama qof walba kamid taqaanaha lagu leeyahay hadda qof ka hor yimaado iska lacag ay noqdeen wardaan ugu cusubtiin lagu soo biiray oo een ma taqaanay فيديو galactic shaart iyo kuma tiska ka baxayil page ka flow soo dhe wa ninka kaliyo kala socotid warkii ugu dambeeyay qawaarijaha iyo mataqaanay xaaladaha Soomaaliya haddu eeb ku roon yahay wax maanta hadda iska horimaad oo lagu hoobtay oo dhacay ma jirto marka laga reebo meelo lagu ogaayo la tagay ka carareen waa munaafiqiin shaydaamin musuugi karaan marka mahay suugi karaan dagaalne uma baa dhigi karaan wuxuudu waa dagaal saqar jaameed dagaal yaan yureed bamba meel la dhigay qof shacab oo la dilay mid masaayid lagu sugay meena meel lagu qarxshay magaal iska dhisan oo taraag lagu qarxshay waxaas waa waxay u socdaan iyo waxay rabaan iyo waxay raadinayaan attaqaan ma jirto een marka dul balaaran maanta shabeelada dhexe laga waayay nimanka ilaa iyo 11 tuulo la tagay oo warciis ugu muhiimsan tahay hal khawaarij ma joogo faataalnimo iyo af Soomaali beena ee xoolaha xaaraanta iyo haqa muslimka ku dhacayeen ay ku joogeen meesha nimanku nima tabar lama hadii run sheegan ay u difaaci waayeen marka ee jihad sax ka yahay maxaa loo arki waayay amir weyno madax laga calaamay oo furunta yaala maxaa loo waayay wa beenaalayaal ilmo yar ay soo diraan hadda waxaan aragnaa xildhibaan dhahayo aniga sanadiyan soo doontay xaaladaan soo dhageystay sida nabadoonka xawaalay inaad shahiidaan rabaa wuri jannadaas aan doonto haya wuri dadka soo duuban yahay marka waa kaas anaga Soomaali markana madaxda ayno in shahiidaan ka go'an furuntaasi joogan nabadoonkii ogeedeen xildhibaankii hadda dhahay in isla maanta shahiidaan rabaa marka shahiidka saxda kaas waa oo dadku gadaal marin oo xabad gadaal ugu tageen oo ayagoo si xarra la arkayno ayagoo maalin walba booteel arkay oo ku dhahayo war hadii Ilaahay ii qoray jannada hadda maanta waa shahiid ay ku dhahan shabaab marka waa beenaalayaal ogow ee ninka shahiida waa ninka dhahaayo war sidii cilmi hagar ina soo shahiidaan rabaa soo xildhibaan laakiin ninka waran oo ilaa 90 oo islaameed cuno meel la aqoon ka soo hadlo oo inda shareer ku safro oo cali dheeri karataa iyo muhim la yiraado oo waligood dagaal tagin waligood meel dagaal ka socdo ma tagaan nimankaas qofka geesiga oo jihad ku jiro oo janna raadinaya waxa lagu yaqaanaa ina furumaha laga soo qaado maalin walba mid kale la duubo mid kale la magacaabo kii hore dhinto kii hore dhinto laakiin nimankaaro ilmo yar yar oo ayagu ayna dhalinay xaaba ku shubaan waxa lagu leeyahay nin kasta qawaarijta u weyn ilmihiisu dibadaha jaamacadaha ugu qaalisan ay bartaan dagaal ma galaan xaaba laguma shubo ma dhintaan ma dhaawacmaan ilmi islaameed lay laayaa ilmi islaameed ay ku shubaan meesha Soomaaliya marka ilmi nacashta ilmiina dara badan lagu gaara adinku waa ku ciyaal beesha habar aan wiil dhashay wiilkeedii cali dheera xoolo xaraan ku raadsaday way wayse waa dhibaato waa ka xumaa waan baareyna odaya laga yaabaa inuu iska dacayahay 23 oo dhalay cali dheera dabka ku shubtay waa problem odayaalaha khawaarijta hoggaamiyo ilmahooda dabka ku shubaan ku dagaal tagaan qeyri qasaaraha ku raadsadaan laakiin adinka ku weynna nimayo yaana hadaf beenaha loo socdo saka xaraana nimisaadka magharibka dukurabo la dilo ganacsada maskiino meel laga qarxiyo yaani ilmiina lagu gaarin war ilmiina cishta adinkani hadhow ay ka tardaaran hadhowbi waxay dhihi doontaa hal wiilaan lahaa shaaba soo ku jiraan la iga dilay dhihi doontaa hatta hal laga joogo waxyaalaha noocaas waxyaalaha noocaas hatta hal laga joogo anigu waxaan aqaanaa shabaab ugu waaweyn in ilmuhu jaamacadaha adduunka ugu waaweyn ay dhigtaan aan ogna ayaguna ay meel dagaalka ka fog inda shareer ku joogaan iyo xijaabo waaweyn ilmo meel laga keenay la aqoono usag badan oo sarwaal wasaq ah oo suul
xirig looga dhigay mara baati suun looga dhigay lagu xirayna maalin walba baktigooda meelaha lasoo bandhigo aniguna waa sii faafiya khawaarij kastoo baktiyo dadka inay tusaa ballan igu ah waa tusa telegramkan keena cibaadareyaalo marka jowga iska heersaro dhanka iyo waxaa soo maray beledweyne iyo xujuub iyo faaf gumare iyo ilaa iyo maxamed xasan iyo baardheero ilaa iyo kuma diida tabantaab beer xaaro eyrab dhoqor halkaas burdaar eyrabow naagacaay cagarjeeg feddo nuur farax booco xarartiir daayow dhulkaas maanta isla yaqaana usoo indhaindhay wax dareena kama jirto ilaa webiga ilaa iyo halka insha allah haduu ilaah yiraahdo waxaan arkay xaliimadii beledweyne guddoomiyaha nooga aheedoo buulkii doorada aan ku shaqaynaha laygu yimaada dhahayso shabaab horto iyo shabaab waa is yaqaano buul dooro dad loogu shaqayna weligii ma arkin waxaan u malaynaa waa 50% shabaab sharashuur ayaan ugu aydin wataa madaxiina la raajiyo guulii goonna ma idin rajayna cadowgiina allaha qabto balaayada allah idinka dul qaado sharanshuur haddaad tihiin anoo ku hadlaya afka soomaalida iyo kuwa howlgallada ku jiro waxaan idin leeyahay ilaahay waxaa jeceshiina idiin saalo aniga sharanshuur intaasaan u awoodaa tabarta layskuma noco dhibka layskuma noco inaan waxbo wax dadka ka go-an lahaayn in layskuma noco marka war aamiin u dhaha anigu xasad miihi wallaahi ninka maanta dan hayso haddaana wax kale u awoodin ducaan u awooda sharanshuur marka waa iska dhiban yihin haddaad aragta nin xafiis mukayf ku xiriya ka cararay oo dhahaayo qolka doorada lagu xareeyaan idinku shaqaynaa war qolku nama wada qaadee niyaw waa kuu ducaynayna ducadaasaan awoodna kuguma nacayna tabarta layskuma noco dadaa waxay ku yihiin intay nuuqa kuu soo galaan sharanshuur may dagaalka soo gasho war sharanshuur xababa kama go-aan aduu intaa dagaalka u gelini muslimka ilaahay maad ciribtiri rabtaa arintaasna waa idinka aragti duwana sharanshuur hal maalin haddii 20 ka dhimato 50 sano kama soo kabanaan markii ilmaad araalo dadka yaan la dhibaataynin dhiiqa yaan lugaha loo gelinin ma kala go-aan soomaalidan kale waxaa laga yaabaa hal maalin dagaal inaa 100 iyo 200 ka dhimato haddana lama dareemo inuu hebel dhintay waa la maqlaa laakiin lagama dareemo meel duleesho bannaan dadkii laguma arko laakiin sharanshuur haddaad dagaal geliso ay 20 ka dhimato war 50 sano cid aamusasa lama arkaayo marka sharanshuur yaan dagaal la gelin sharanshuur yaan dagaal la gelin sharanshuur yaan dhib loo geysan sharanshuur ilmaadareyaal wax ka go-aawo ma jirto wallaahi billaahi talaa wax ka go-aawo ma jirto intii hal maalin dagaalkii ceelay nooga dhimatay ama ceel qoxla nooga dhimatay ama jicibuu nooga dhimatay hadday sharanshuur ka dhimato soo laysku dardaray oo dhan ama soomaaliya ka guuraho waddamo kale qaxooti un ku noqonaa ama cid aamusisa lama waaya haddii soomaaliya o dhan u tacsiyadayso marka aniga sharanshuur dagaal ha gasha dadka dhaha waa ugu aragti duwanahay kuma raacsani inay dagaal galaan ma rabo caddaanka laga tirada badanyaha noo ahaadaan sidoodaan ku rabnaa haddii ay naga maqan yihiin af ilig laga jabshoo duleelay noqonaan booska hanu buuxshaan warnimayow ninkiisa xun ka tago ninkiisa xun wataa dilaa layidhi annagu ree yiraan markaan nahay sharanshuur madaxaas ay noo saaranta booskooda haddaan ka wayno waa naga bannaanaana waa noo boos celis haddaad gurigaada derbi kasoo dumiso soo kaa duleelsama ree yiraanow ilaahay ka cabsada sharanshuur haddaad wax ugu dari kartaan intooda ugu dara wiil ha ugu culoobinaa dagaalkan kama go-o aniga erge ka ah oo ka socda ha laga leexdo marka sharanshuur ha la dhaafo wixii loo tari karana ha la taro yaan la colaadin yaan la aflagaadayn yaan dagaal soo galaa la dhihin yaan la tahaluukayn dadkaas dagaalka annagaa gelaynoo diyaar u ah waddankana annagaa xoreynaynoo diyaar u ah sharanshuurtane dad ahaan inay booska nuu buuxiyaan annagaa ku rabno dadka marka hiiraan ka koreeyo ee sharanshuurtii annaga iskaayna tuso waxaan leeha warnameo ilkacbees hoosay ka xiriiraana la yidhi dadkaas annagaa iska kiin leh annaga ha iska kiin leh boos noogama kiin dhex bannaana inaa isku kaayna dirtaan waxaas xilli horey aheed dadka laysku diri jiray laakiin hadda dadku in laysku diro diyaar u maaha waxay diyaar u yihiin inay wada noolaadaan inay wada shaaha cabaan haddii nin sharanshuura meeshuu taagnay laga leexiyo
meeshii dabay la kasoo galayo marka sharashuur lay dhaafo faraha layga qaado ducadana aamiin u dhaha kana leexda qolkaas doorada insha allahu saddex sibdiso iskulama taalle si kaloo maalin kala noqon doonaa marka waxaan leeyahay maamo nadar tibaax duqa beledweyne raggii dagaalay jiraane magaalada adaa guddoomiyaha gobolkana ka ah guddoomiyaha degmadana ka ah duqa magaaladana ka ah beledkaas gabadhii markii horeba xil loo dhiibay wiilay aheede magacaa iska dumare inta colaadu jirto raggu maqan yihin beledka adaan kugu ognahay nadare beledkaas adaan kugu ognahay ama xiro ama furo ama bandow saaro ama jidadka laga soo galay ciid ku gooy ama askar badan dalbo sidaa diila aday kuu taallaa waa idin salaamayaa maalintu idin wacnaato khawaarij waa jabay naf badan kuma harin waad aragtaa shabeelada dhexyo hiiraan waa isku muuqdaan rihiiraanku waxay joogaan xalfuulay ceel baraf ilaa afafka hore aadan yaban huganta xamarna war ciise waa soo dhaafeen marka saasaa marka insha allahu dhulku iskugu furmi doonaa dadkuna nabad ugu noolaan doonaan qarax in laga cabsadana kusoo dhammaanaysa lama gaaro guul iyo gobolnimo haddaanad quurin in hebel iyo hebel iyo hebel allah u naxariista la yidhahda haddaanad quurin nabad cerkaasi kuu jirtaa goobanimona cerkaasi kuu jirtaa halkaa markaa laga wado halkaa ha laga wado waxaan kusoo koobaa sharashuurta waa saaranta yihiin ka daga waa idin salaamayaa.